نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ثم نشاهد إن شاء الله تعالى سيدان كبر الصلاين وحاضر هذا العنوان كيدو الله إنه رب العالميني وانظر الله بعد هدان كل عبي يهوي هي الظلم بين العباد إن أجل دندونا وعوى موضوع سيد ونوي القيام مرتين وواه الشيخ محمود أحمد معروف أقوى شبيب الوي قانون إن شاء الله تعالى وحان سيكوهر من الأيا أتقوى عزيز جعلي إمارة ديولا تحافظ لك سؤال تربى ظل وليس كبرا هديد لا يقول يعني هل مالي من الدرجة وتعالى يقدم مركا موضوع على يدين شيئا كوستاب سن ظلمك الظلمون نحن إذا وحي أسئلة يقص عبصان وعلي ذنك أقبلية سيدوك اللي سؤالها حصول من الله شرمحان عبد المال مركضي يرنو أما شرين لو يرنو ولادك لو يرنو أما الدروس دي من نحن إذا قصول من الله إلى سوع العلية تكرار كان نقضي أي موضوع إن لو قد نغير يحب الاتجاه ولاد الغطاء أرى كالك تسلم يسوس على كوانا هلكو إذا كجوجنا إن شاء الله تعالى سؤال المسجد القصور لما نغطي هذه لكم انتم خلقوا اذا قلت الجنيه. قال يدين سجل راس الغمان. حولنا اذا حيث كرتا قران كما اخرين كرتا ملوك ناكتي ويسلم يريش بساي سؤالها ما قرا الله القيمين وهل تبينين لم يكن كرمش ان شاء الله تعالى. بحيث سؤال الموضوع قصا قصا شبوا عن لغه جوالي او خارج الموضوع خلقوا اذا قلت الجنيه ان شاء الله تعالى. فليتفضل مشكور فلا تظالموا. أنظر ماذا يدي وما اسكحر عن الدنيا الدنيا
idinna waxa isku dambeeyeena waxa isku xadgudbina halkan annaga waxaase wuxuu sheegay walaaltinimada islaamka ay keenayso inaan la isdulmayn. Haddaba qadiyada dulmiga ah muslimnimada marka laga hadlayo iyo muminiinta calaaqada iyo xiriirka ka dhexeeya laba qaab ay nusuustu u hadashaa. Qaab waxay ka hadashaa waxtarka ay kala mudan yihiin xaqulmuslimi cala lmuslimi sitr, muslimka muslimka lixi buu ku leeyahay, hadduu xanuunsa inaad soo booqato, hadduu ninda janaasadiisa inaad raacdo, hadduu ku salaamo inaad ka radido, hadduu kugu yeeray gurigiisa inaad ajiibto, waa wax sutarka. Marna sida xadiidkan hadda waxaa waynu ka hadlaynaa looga hadlaayo dadka muslimiinta waxyaabaha ku kala habooneyn inay habooneyn inay isku sameeyaan waxaa ka mid a laa yadlimuhu walaa yuslimu. Marka labadaa jumla waxaan rabaa caawa insha allahu tacaala inaan ka hadlo oo wax labada arrimood oo loo baahan yahay qofka muslimka inuu iska ilaaliyo inay ka soo fulaan isaga oo ku beegmaan qof kaloo muslima walaalkiya. Marka almuslimu aqulmuslim, waxaan dareensannahay oo dadka muslimiinta ah dad walaala wey, dad iimaan iyo islaamnimo ay midaysa wey. Waxaa ka garan kartaa marka xadka soomaalida ama cidda ay xiriir iyo deegaan isgaartaan ee xurgufidii dhexmartay darteed laga yaabo ishaatigi waxaa tiri jeshniya nimanka ruushka ah iyo kula socotay dadku u baabiinayaan markaad aragto nimanka waxaadu nixiyood u nixi iimaankii islaamnimadii walaaltinimada kusoo jiidan waad ka soo tegaya. Waxaad xasuusan shalay dagaaladii maalinka dhowti ka socday Bosnia, nimanka serbiyiinta iyo kuwan macedoniyiinta ama maqedoniyiinta iyo markay isugu tageen krowatiyiinta iyo dhammaanta jamhuuriyaddii serbisa la dhihi jiray yugoslavia, muslimiinta Bosnia marka la laynayay calool xanuunka iyo walwalka iyo walbahaarka iyo ciilka iyo carada ku haysaay waxaad dareemi kartaa keliya waxa weeye dadkaa wax la yeelayo baad dareemaysaa dad walaalaha oo diini idin midaysa inay tahay. Ninka dilayana dembi kaloo galeen uma dilaye islaamnimadaas u dilayo adigana hadduu kale wuu ku raacin diidaa buu ku raacin. Waad soo tegay Ciraaq baad iman Maraykan intii la socotay dadka sida loo baabiinaya markaad aragto wadnaha ku dilaacay. Waxaa wadnuhu kuu dilaacayaay wax kaloon diin ahayn maaha, dadka reer Ciraaq dad muslimiina gaalaa kusoo duushay oo saa u baabiinaysa Afghanistan mar waxyaabaas oda waxaan rabaa inaan kuu tilmaamo dareenka muslimiinta guud ahaan way qabaan way wadaagaan. Laakiin mararka qaarkood markii daris iyo xigto la noqdo oo xeyndir iyo xurgufi soo dhex marto waxaa laga yaabaa halkii aad ka xanuunsan lahayd xurguftiidiin dhexaysay inay daboosho, xurguftiidiin dhexaysay inay ku halmaansiiso xanuunka walaalka haya inaad ka xanuunsato oo islaamnimadii aad halmaanto xurgufta sokeeyaa keenta, xurgufta darisnimada keenta, saxiixashada qabaa'ilka iyo qoysasku arrin saasoo keento daboosho wixii loo baahnaa inuu jira wey. Daba qadyada dadka muslimiinta xiriirka ka dhexeeyaay marna waa wax isutar, marna waa dhibka iyo xumaha in lakala daysta wey. Asaaska koowaad waxaa weeye qofka muslimka inuu kaa nabadgalo. Walidaalika xadiidka ibnu cumar iyo keyrkii iyo bukhaari iyo muslim ay warinayeen waa kii ulaha almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslim dhaba waxaa la yidhaahdaa qofkay afkiisa iyo adinkiisu muslimiintu ka badbaadaan, muslimiinta naftooda ay ka badbaado, dhiigooda maalkooda ka badbaado, diintooda ay ka badbaado, cerdigoodana uu ka badbaado. Marka ikhwaani waxaa muhiim inaad ogaato mar haddii aad muslim tahay waajibka koowaad ee lagaa doonayo qof muslima inaadan dhibsinaba ugu geysanin wey. Wax haddii aadan dhibaadan moodaynin uu dhib ku noqdo ama khatayeedka kaf kaaga dhacay gaari aad qaban weydo qof muslima kaa dardaray runti waa dhib iyaad geysatay kaamaa waxaan ka hadlayno midka walakaca loo sameynaya wey. Hadda waxaa rabaa dulmiga inaa idhaahdo almuslimu akhulmuslimi, muslimka iyo muslimku walaal wey. Walaaltinimada waxay keenaysaa laa yadlimuhu, kuma xadgudbo sin inaad waxadgudubta maa mar haddaa muslim yah adiguna muslimaa tah. Dulmigii baan rabaa inaan u qaybiya laba qaybood, dulmi diini ah iyo mid adduunya labadaba wax dhaawey. Anoo horeeya dulmiga diiniga oo laga yaabo muslim muslim diinaan u dulmiyaya maxay tah inaa isweydiisaan qofka muslimkiihi shareecada islaamku xuduud iyo dawaabid bay leedahay.
موازين إيه أحكام شريعة إلى هذا نصوص إيه الدليل إيه كتاب إلى هذا قفك مسلم كيه أساسا إلهي برحمة إياه يا رسول كيس صلى الله عليه وسلم وحون عابد ربي تتك الرسول كون أكو عابد وإنه يكرتا إسوا وحصح إسله إنه يكحو ماذا وقالت إياه بدعي وحيابا حرام وقاله وعبادي سينا صح نقني وإنه يكرتا لكن قفكو إنت آنو إسلام لماذا بورينين ووحلقو قالو سنقالو بين وان حقوق دي إسلام كإن أي النقود طبع وحبوك قوليه مرادو مسلم يا حديث كان نقو حوري المسلم وأقول المسلم مسلم نماذو وانتو حد يحير كإسلام نماذا كتيرو طيب وحبادو الظلم يقولوا إن وقفك مسلم كالديني دي اللوغ جيستو سوى مسلمة وحق در الله قال يوي سوى مسلمة وصي حق در الله شريعة الدين تسال كرة هاين الدين تي إسلام نماذي dad uga galisa wayeenu islaam yahay iyo diinnu haysto qof garuntii in la yiraahdo qofkani waa gaal islaanka ta shariicadeen wax sahlan ma aha wadaalkan waxa uu ka tilmaamay qofka hadaa ku tiraada waa gaal ama isaga gaal noqon ama ay kugu soo noqon gaalnimada ma cilaa dhicmayso illa harat alay qofki hadii uu noqon waayo qof gaalobay hebel waa gaal inta tiraahdo intay soo jeerayso bay adeeg kugu soo noqon bulyaadka shariicadeennu waxay tiri labaha la kala saaro qofka iyo falkiisa qofku isagoo wax gaalnimaa sameeyey baa waxaa dhici karta inuusan gaaloobin maro badan bay dhacday nusuus badan baana tilmaantay saa darteed adiga waxaad leedahay inaad tiraahdo falkan waa lagu gaaloobaa laakiin isagoo gaaladan ku degdegin inaad tiraahdo ereygan aad ku hadashay erey lagu gaalooba wey laakiin adiga waad gaalooday aadan ku degdegin gaal baa tahaydu wax sahlan maaha walidaalika nabigana calayhi isalatu wasalaam xilligiisii wuxuu sheegay dad badan oo waxyaaba lagu gaalooba ku hadlay oo laakiin aan gaaloobin nabigu wuxuu ka sheekeeyey calayhi isalatu wasalaam nin gaadiid watay meel bahgooyaa joogay gaadiidkii saadkii iyo raashinkii biyuhu u saarayeen ka lumay intuu raadiyey meel uu ka soo qabto waayey meel uu cunti iyo biyo ka gaaran aanay u dhoweyn oo yidhi kolaba nolol hadda wagto ka quustay waa dhimane geedkan hoostiisuun iska seexa nafta kaaga baxde waa yar seexday indhuhu kala qaaday ba hashi iyo gaadiidka u raraa ee ka lumay oo kortaaga baarkay farxad kala badbatay marka oo yidhi allaahuma anta cabdii waana rabbuka ilaahay waana rabbigaagii waana adna addoonkaagii baa tahay farxaddii baa intay ka badbaadaatu wuxuu xukumi waaye carabkiisa halkii uu dhihi lahaa ilaahay waadna rabbigay baa tahay adna addoonkaa baa tahay waxbaana buisdaba mariyey nabigu wuu gaaloobay madhihin fiir wuxuu yihi akhtaa min shiddati alfarax farxaddii ka badbaadaatay unba carabku qalada uga dhacay ereyga uu yidhi waa erey gaalnimo ah laakiin adiga waad gaalooday lama dhihin wuxuu kaloo nabiga isagoo lala socda calayhi salaam fatxu maka markii la furtay kadib baa qoliyo geed caabudaya bay soo mareen saxaabadii cusbeed ee islaamta wali rag cusmood ahayn ninka qisada warinaya raggii maka ku islaamay ma ahayn abuwaqid ileythi radia allahu canhu waardaa raggii mutasaabiqiinta mutaqadimiinta hore ku jiray ee madiine ka yimid waxay dhahaan rasuulka ilaahay qoladanba geed bay caabudayaan annana geedan caabudna noo samee inta ninkii yidhaahda ilaahay kayrkii oon caabuday ii samee muxuu ku hadlay nabigu waad gaalowdeen ma dhihin مادام اينن غرانينن وحيري اوه كما قالت بنو اسرائيل لموسى اجعل لنا الها كما لهم الهه وحو كو برادوجي وحن وح لو غالوبينو يا وحو حكمي هريغا يراهدين جيدان بركايسن اي دهان انو لا معنى يا اله كلا نو سمي اله كلا نو سمي وا غالنمو لكن يغي غالاتين ما دهن عمر با كو دارتاي ابي نبي عليه السلام وحو يري aabayogina ku dhaaranina ninkii dhaaran ilaahay ku dhaarto haddii kale iska aamus munaasabad kale uu ku cadeeyey haddana xukunka masaladaasi wuxuu yidhi man xalafa bigayri illahi faqad ashraka xadiidi cuqba ilaahay keyrka ninka ku dhaarto waa gaalnimo laakiin cumar waad gaaloodee dib waa shahaada lama dhihin waxaan rabaa inaan idhaahdo oo keliya qofku erey gaalnimaa waa ka soo bixi kartaa fal gaalnimaana wuu samayn karaa isagoon gaaloobin saa darteed ba shariicadeennu waxay tidhi weligaa kala saar falka xukun iyo ereyga laakiin qofkaa xukumin
هكو دك دكين صوتوا إرجان قال نمو قف قال لقو حكماي قد يتسهل إنه مال بنان دعماها هذا بعض يقول حجية دليل شرعي من نبوه هاي سنين هذا مجتمع مسلمين تاها أتيس حكم قال إنيهين ونقطة دي قدوا حلال ومال قدوا حلال وعرض قدوا حلال أرنا سيد الراوي ظاهرة سيداسة تلك المسلمين تاين لي رادو انتا مساج كسو درارتوا ودا قالوا انتا بش رمضان ودا صومان أرقتوا ودا قالوا وظاهرة التكفير كا أيده وجهي بدنا سوق ليس قف مسلم وإخلاص بالتوحيد سدي وعبادات كي سماينا يا وحلا قالوا وكم الحاضر يقال الله شيء أين ينشرين ظلم في دينه وحاكم ده إن أترى هذا إسلام ما يزحوا كم يشروا إن أترى هذا قالوا أي هذا حتى أنت مرنكو سير المجتمع الصومالي ده أصل كسم قالوا ما قالا مسوا مسلم مران كاس هذا السوق ياله قريه وحيله تاجي الصومالي ماشى تكو عرقته أصل كشنو قال يهيون ومساج هذا وكسر بحنا كأدم يقال وكتكين يقال وي وكمسك كسر ترى يقال وي على ظاهرة تكفيركو هذا نروي ويجوكتا هي دمر بيسام بيسي ظاهرة شرتوي قال صداتك توي جوكتا سيس عدوب لي مر ويجوكتا كسماية حمر ومر ويجوكتا حلي أرما يصنع دين لقيت شو واقيم قال هذا قردا دود لغو قبط غير قدم مسلم بس قال سأقال لأن سلدي جودي وين محمد العثمان طائفة النوع عسى تكفير كه سلدي سو ويني وقرده وحد دود لسوق قبص غير قرده ما قال مسوا مسلمين ما دت قال وحد دنيا شهاتان وباهم با سوا دت مسلمين والله نه قف يعني سوا حلو قالوا بكل عنا اللي هو عرق مسلم هل كاسا دودا يمرق مراكم مريا مركا الظلمي قفك مسلم كالا الظلمية في دينه وحاكم إذا استغوا مسلم واحد دين تالو غبحون دين تكبحين يعني كو قصبتوت كو الشعب بدا يساقال باتا قد يداس قد يد خطير وعرسوي وحي كانتي كمان دي كومرو كتاكتي اي سلي تاكتي إلا إلا نيكي كومرو كتو ويكوه ميرسانا أبعدو كومرو كتو ويولي أماها هل كاسا ميت كلا كم هري وكم سني بعد بي كانتي صابتوا قال بيك صوتك تي هذا وحنا ولا ميت هاي ميت قال عداني يمد وصو إسلام تي ونك إسرا صوتك تي إسلام وديدي سيدات بيلا ميت هاي مركورا قال بهدي أنا قسنا قال بوا قال يكون يشوفين وي قد يدا سيخواني قد يدا خطيرة وي والنوع كم إذا قفك والله ظلمنا وعبادة سنية وتكايا شهادة توحيدك وقرية وحلا رد بتاعي قال بطه نمن وقع كمية الله وحلي شيء حشك يعدين حسكي بام بعد كمية تكتان ملاينا يا ما نك حشك هذا ركتنا عرفة مزدلفة إلى منا إلى ما كده تصير بوحان بس أنت بدي استغي وحيد قال هيرو أنت تاسع تما ركتا لا بد أن نبهر كأنك أنت كلا قالوي وعرفة دي تغي هين أحبك كمية كلا قالوي وجمرات كي تورنا يانا قالوي وكعبنا الله طواف يانا قالوي مروك عباد السواق يستاقوا اللي قلتوا كان يا صلاة دي ومساجد كحو قادة وقادة شري هذا والله واسعي واقول هل مليون بقادة شري مسجد الحرم مكة هل مليون وكتوا كان يا بحولي اللهم حاق قال ركوعي وكعباد عكتاق قد يداسي قفكو إنو كسن بأي مجتمع مسلم كي قد خطيرة وي وحق قد يداكسو كيسو ظلم في الدينة بدعان وقفكو قلين إنا ترارواد كشي وقفك إلا قصاً لذاتك مسلمين تاح ديارات كودين وحكومة ولماذا بحيدي يتيرين ذاتك مسلمين توقفك وحلق الشيقاي داران وحيبا الدين ستابان ايا واجب النارات لوقو لانا التاقن نمانك قضاء دي محكمة حفرية ذاتك حكومة ايا ينمانك علومة دي جرح والتعديل القفك إبا الدين لغا قادان كرالي جب النار بيتاقن يهن هذا وحير سبقضان ووحي الرحسيني الدريقي كير الليحذان قرب نار بكل عيان هذا هو حين نقطي فالي كدير لي الشيكو بشاكو عبي النقطي مكي وحلق الشيكي استلوا ويمرك قاركوت إن فالي كدير كوذا عدد وحيوة ساسين لوسو قادة النقطي صدرت القفك وعن يسكي الالية قف مسلنا وقال ويأت لقديت سهل الماء إن هذا كل ظلمين قفك مسلم كافي ديني قف مسلم وصنة ذي حيستا إن هذا الشعبات بدعوه سنهين لده وقشانا كيف بكير يهي قال نبدا
isaga laftiisa mid sahlan maaha, koox halkaysa wiil yar oo haddii waxyaaba su-aala dib loo sii weydiiyo aan garanayna oo labadan arrin wada baalanaya. 2004 baaro fasaxa ku yimid baan safar wadan ku yimid magaalada Nairobi. Niman la mujtamaca masaajidda kasoo dareerayana waa gaalo masaajiddana waa wada kaniisado oo waxaan ibidle in nalala doodaan rabnaa dadkan waa wada gaalo. meel baan fadhiisannay, horta waxaan dhihi intaan dooda la gaarin waxaan ka doodaynaa isfahan. waxaan weydiiyey marka dadka maxaad ka rumaysantihiin, gaalaa ka rumaysanna, masaajidana maxaad ka rumaysantihiin, kaniisadaho kale wey, kuwan aadaabaya ka waran gaalada u wey, wad yaa muslina maxay ku gaaloobeen baari markii dambe, towxiidka iyo shuruuddiisa ma yaqaanaan bay dhaheen. saddex nin bay ahaayeen hadalka markaan waxoogay wadne baa mid iyaga kamida shuruuddii towxiidka weydiiye, markaasuu garan waaye hadaad kan waa gaal soomaali idin la socday way isfeeriyeen, haddii uu garan waayo shuruuddii towxiidka waxay dadka kalaada xukunteen baa yaalee, haddayna saaxiibtinimo baashu ahayn baa ka naga xukuma. waa soo wadna oo kii isaga waxaa idhaha bal adigu aamus islaanimada shaki baa ku jiri. mid kale iyo kamidan adilada sharciga ayaan weydiiyey waxaas daliil ma yahay, markaasu yihi ii sharax kaasaan isaa iyo saasaa looga jeeda haa daliil uu yahay buu yihi. waxaan adiga hadda muslim baa tahay, aniga waxaad rumaysan tahay gaal inaan ahay, diintaada wixii diin noqon lahaana anaad iga qaadatay. hadda qaacidadiinna waxaa weeye ninkii saa sameeya waa gaal, ma gaal baa tahay mise muslim baa tahay. waxaan ku yihi adiga bal halka ku hag, waa lagu shaki uu kugu jiri. kii kale wuxuu yihi bas halka laga jooji. marka wax sidan oo kaleeta isagii baan aqoonin, dadki wuxuu leh waa gaalo, maxaa dhacay shuruuddii towxiidka ma yaqaanaan, isaga markaa weydiisana ma garanay. mid kaasoo kaleeta baa waxaa dhici karto diina waxbaa ka aqoonin inuu nin culumaa lagu salido, kan unbuuba shaqa ka dhigtay, shaki iyo shaaca baanayn kan malaha. warheede maxaad ka rab dadka muslimiinta, adu maxaad taqaan haddaad tiraahdana wax ma yaqaan. marka ikhwaani waxaa muhim inaad ogaato qowlka uu qofku yidhi ereygu yidhi war ereygaasi diinta kuma banaano waa la xukumi karaa, daliil baa loo raadiyaa. falkaa uu sameeyey waa fal lagu gaaloobo, waa wax la xukumi karo, daliil badan looma raadiyo. qofkan laakiin waa gaal marka la yidhaahdo ama waa mubtadic markaad leedahay hebel shaksi mucayan aad xukumaysaahay, hadday dulmi kugu noqoto qadiyad khatiira culus wey. marka dulmigu markuu xoolo iyo dhiig iyo maraya wuu saalaya, laakiin markuu qofka diintiisii iyo islaamnimadiisii gaaro qadiyad culus wey. marka qadaayadkaas arrimaha saas oo kaleeta inaan lagu fududaan oo lagu degdegin wey, taa waan ka gudbay. dulmiga adduunyadiisa laga galaayay waa saddex qaybood: inaad naftiisa dulmido, iyo maalkiisa inaad dulmido, iyo cerdigiisa iyo sharaftiisa inaad dulmido. saddexdabana mujtamacana soomaalidiihi waa waxaan aada faraha ugula jira wey. qofkan muslimkaoo dhiiggiisa la dulmiyo waxaa ugu weyn in la dilo. waxaad ogtihiin hadda mujtamacana soomaalida habeen iyo maalin dad muslimiina dhiiggooda xaq darro lagu daadiyaa sooma, waxaa daadinayana in badan oo kamidihi muslim bay sheeganayaan. adu ama laba qabiil iyo laba beelood baa islaayey dheh, ama qabiilkii iyo beesha weyne iyo laba gobol baa islaayey dheh, ama laanlaanadan hadda la baxnay shaatiyada ha laysu xirto, waxaa kasoo jeedana muslim buu sheeganayaa, waxaa kasoo jeedana muslim buu sheeganayaa, kani kan waa dilayaa, kanna kan waa dilayaa. haddaba qofkani inuu qof muslima xaq darro ku dilo ama kani uu kan xaq darro ku dilaayo dulmigii wey, qof muslimoo la dilay oo ula kacaya xaq darro loo dilo dulmigii uu keenay, dhiiggiisa la daadiyo oo xakawda laga gooyaay, ilahay baa qur-aankiisa ku yihi man yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannam khaalida fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaba cadiima. qofkii qof muslima ula kac xaq darro ugu dila abaalgudkiisa waa naarta jahannam, muddo dheerna waa ku jiraya ama waa ku waaraya. ilaahay baa u carooday oo lacnaday oo naxariista ka fogeeyey, cadaab weynna u diyaariyey. ninkii sidaa sameeyey, ninka wax dilay in badan keligii maaha, qoriga qolaa u gaday, tolbaa qaaraan ururiyey, kuwa idaacadda ka taageeray oo joornaalka ku qoray taageeradiisii, kuwa qalbiga kaga farxay oo fadhi ku dirirka la fadhiya waa isku dadabi. ninkii wax dilayey markuu soo dhaawacmay
kuwa intuu dhaawaca dhaawiciisii daweeyey buu yidhi qoriga qaado horey ku noqo meeshii furintii innagii reer hebel. kuwa wuxuu leeyahay ninkii dagaalka reer hebel ku dhintay caruurtiisaanaa biilkooda bixin, muxuuga abaalgudayaa dadkaa muslimiinta uu laayay isna ku dhintay. arkaysaa qolyo halkaa fadhi ku dirir isku xiiqsan, qolyo idaacadihii iyo joornaalada hadlaya oo qoraya iyo websaydyo oo ku xiiqsan oo u sacbinaya qof muslimi iyo qof muslima dhiiggiisa xaraan ku daadiyo. nabi cala salam wuxuu yidhi qofku diintiisa in unbay wax ka qabad leedahoo de meel uu ka soo noqday uu joogaa waase intaanu dhiig xaraana daadinin oo muslim. laa yazaalu lmaru fii fusxati min diinihi maa lam yusib daman xaraaman, intaanu dhiig xaraana daadinin diintiisii iyo dembi ka toobadkeen wax unbu leh. nin baa wax dili, dulmi buu wax ku dili, tol baa gurman, waa la isku xagga sokaa laga mari, waa la difaacisna, waa la dhuumin, waa la dhuufin. ya sponsorkaba saasuu ku yidhi wuxuu lahay ma mararka qaarkood inuu wax helo. yurubta meel aan joognayba waxaa la ii keenay nin casharadu soo fadhiistaa maanta odhan saas uu gilgili maanta odhan nin ay wada socday baa xunguri wareedha ninkan casharkan waxa la joogaba aada moodaye inay takari ku diday. wuxuu yidhi ninkan meesha waxaa loo keenay 12 qoys ah oo caruur iyo waayeel iyo haween iyo rag bay isugu jira buu baas mariyo laaya reerkoodiya marka soo dhoofiyey. ninka waxaa loo soo dhoofiyey 12 haween caruur waayeel isku jiro guri jeefa buu laayay. muxuu laayay baa yidhi gabadhu rabi baa loo diiday. tolkii maxay sameeyeen dibadiiyo gudaba qaaraan baa la iska ururiyey, lacag baa loo ururiyey, ninkii shaydaa khaanka intaa sameeyey baa la dhuumiyey. man awaa muxdiitan facalihi lacnatullahi sooma tolko dhan lacnad baa ku degtay inta lacagta urursay qaad. goormaa naxariista ilaahay la gaaraya? balkii isagu dembiga intaa le ku dhacay markii daalimiin intii la wada noqdo hiil iyo hoobe iyo dhaqaalaba garab loo noqdo goormaa liibaan la gaari? mid baa wax dili, dulmi wuu samayn, isagii baa muuqda dereg wax ku dili, xamar baa ku walaalkee lagu dili, waxba ogeyn oon maqalbin wax dili. soomaaliya waxaa ka dhici jiray baa lii 2 qabiil nin baa telefoon waagu mobile ku bilowday loo soo diri. markaas waxaa lii hebel uma maqashay ninkii hebel waa la dilay oo yaa dilay reer hebel sugsugsug buuri khadkaa ka bixin qori wataa mid reer hebel oo meelaha taagan buu ku dhufan khiikhdiisa dhagaysuule kani maba ogaba la dilay wax loo dilay. marka qadiyada fiiri, kii hore dulmi baa lagu dilay, kan danabana dulmi baa lagu dilay. markay khawaani qofka muslimka dhiiggiisu wuxuu noqday wax rafaysa. waxaan ka cabaadaynaa ninkii maraykankii fiirisu muslimiinta ciraaq u laynayo yuhuud say muslim falastiin u laynaysa maxaad ka fiirin adiga muslimka sheegana muslimiinta na ka dhigaya waxaa muslimiinkii na ka dhigaya soomaali baabinayso innaga un maa waayo. dadkii kale markay muslimiinta laayaan waad la yaabi, laakiin adiga laynta aad laynaysa reehebel bereehebel laynayo lama yaabanid. marka dulmigu waa qofkii naftiisii oo xakawda la gooyo qiyaamada annaga xusha casalam inuu iman doono oo qofka intuu qabsa u dhiidan yaa rabbi waxaad ii weydiisaa ninkan wuxuu igu dilay. qofkan ilaahu qiyaamada la joog waa la qaawanyahay tol iyo qaraabo ma leh reer hebel way dhammaatay. wuxuu leeyay ilaahay ninkan ii weydii wuxuu igu dilay. marka qaarkood waxay gaartaa sheekadu waagii hore soomaalidu way soo yardhuwaatay hadda dhaqan soomaaliya horeo jiri jiray oo hadda soo laabtay. soomaalida dhaqan waxaa jiri jiray la yidhahdo sheegataa laysugu aaraa mataqaanaa reer hebel dad baa sheegta, reer hebel dad baa sheegta. qoladani hadday ninka qoladan sheegta dilaan, kuwaasi nin reerkii ka dhashay kale ka dhashay dili maayaan, nin kaloo sheegta ba iyagana dili. waag hore saasay ahaan jirtay. hadda iyadoo weji kale inay bilaabatay moogtiin qabiilkii dagaalkii qabiilku wuxuu galay wadaadada reer hebel iyo reer hebel in laysugu aaro taarintu maraysaa. waxay xasisay waa hore nin baa qabiil ay col ahaayeen wuxuu maqlay nin culimo oo ka dhashay reerka oo waa meel kale waddan kale kutub ku akhriya aada axkaamta loogu soo dooran jiray. ninkii buu soo aaday duqori soo qaatay ninkii oo duhurkii gurigiisa intuu ka soo baxay kitaabkii ku socdo dhexa intuu istaago shan ku dhuftay waa ninka hadalka yidhi axkaanay ku hadhbuy halkaa ku hadhow haweenkii dambu intuu dhaanto ka istaagay wuxuu yidhi dadka kale dad buu dilay anugu dayax nuuri baan dilay anigu dayax nuuri waan dilay waa ku faanaya waa loogu sacbinaya heelaa waa loogu tumaya.
marka qadiyadu waxay noqotay mujtamac qof wax dilaya ku qaaraankii ku bixinaya ku qoslaya ku idaacadihii ka difaacaya dulmiga muslimiinta iyo dhiigga muslimiintu gaalaba intaan la gaarin naga dhexdeenna wuxuu noqday rakhiis ikhwaan ilaah laga yaabo dhiiggan muslimkee la fududaysanaya ha layska daayo muslimiinta la dulminaya dulmiga ha laga daayo islaamnimada iyo walaaltinimada islaamku ma ahan inaad qof muslim xaqdara ku disho haddana aad tiraahdo waryaa muslina aad tiraahdo ood gargaar iyo walaaltinimo muslim u qayshata maalinkay ku baddo oo haddana tiraahda muslimiintii baa dhiiggoodii la fudaydsaday oo gaaladii muslimiinta nag bay ka dhigan balfir waxa dhacaya adna kuwa adlaynaysa ad qaaraan iyo qoriyo daxbada dabad uga gelinaysa warilahi ha laga yaabo haddii wixi intaa ka sokeeyay dhiiggiisiiedi waa xubnihiisi jirkiisa qayb ka mid waxay gaarsiiso ama aad jabiso oo aad xubin ka goyso ama wixii jirkiisa gaaraya oo dhan waa dhiiggiisi oo laga dulmiyo qofka muslimka marna maalkiisi inaad dulmida wey dulmiga maalkuna magaalooyinka marka la yimaado meelahaan xabadii ka soconin buu aada ugu sii bataa dagaalka qabaailku markay dhacaan haddii baadiye yihiinna xoolaa la kala dhacaa hadday magaalo tahayna dhul iyo gaadiid baa la kala dhacaa reer halkana gaari lagaga dhacay iyagana gaari bay waxa ku dhaceen dunida geeskeeda kale kuwa wax laga dhacay waxaa laga yaaba xataa agoon iyo masaakiin inay yihiin kuwa kuwan ay ka dhaceenna agoon iyo masaakiin ay yihiin dulmigii halkan laga sameeyay wuxuu noqday dulmi in lagaga jawaabo dulmigii in las yareeya ay ahayd waa lasii badinayaa xoolihii waa la kala dhacaya waa la kala xadayaa waa laiskhayaanayaa indhaha biyaha laysu marinayaa ninkii xoolo loo dhiibay wuu la goosanayaa ninkii amaano loo dhiibay wuu khiyaanayaa ninkii xoolahaada arkay wuu xadayaa ninkii colaad markay timid xooluhu boobayaa guryuu dhacayaa beeruu dhacayaa dhulbuu dhacayaa doomiya gabaari buu dhacayaa waa laisdhacaya waa laisboobaya maxaad yuhuuddan dhulka falastiin boobaysa guryaha duminaysa ula yaabantiin innagaba guryahaasi dhulka iska dhacnay maxaad ciraaq maraykan baa batroolkii dhulkii boobaya oo qabsanaya oo kan ku samaynaya oo madaafiic la dhacay u leedihiin innagaba guryaheenna iyo hantideenna madaafiic isla dhacayna maxaa meel fog loo fiirin innagaa balayda dhan dhexeena ka socotaa waxaa isweydiiyaa dadkani markii reerku reerkan reer helna ka dhigayaan xoolada boobayaan miyayna rumaysanay dad muslina yihiin mise xoolaha reer hebel iyagoo muslina guud ahaan muslimkii xoolahooda iyo dhiiggooda xaaraan tahaa maehe kuma waxooda waa xalaal bay ka dhaadhacsan tahay warilahi ha laga yaabo xoolaha in la khayaana lama ogola dadka ganacsigay amaanaadka iyo xoolaha loo dhiibanayow xoolaha muslimiinta ha dulmiino ha dhicino ha khiyaamina xeeladaha xiisadaha dagaal iyo deegaanada la isugu yimaadow dadka guryahooda la dhacaya ha laga daayo dadka dhulkooda la dhacaya ha laga daayo dadka xoolahooda iyo gawaaridooda la dhacaya ha laga daayo gaadiidkooda hadda burcad badeed baa bilaabataa laysdhihi oo markaasaa markab iyo doon dhan oo dad leeyihiin baa la afduubay markabka la afduubay waxa uu leeyahy gaalaa leh laakiin xoolaha saaran muslim baa leh hebel iyo hebel leh waa inagi dhexdeenni xoolihii burcad badeed baa bootay burcad badeedka yay yihiin haddaa tiraada waxa uhi waa qoy kuwa muslimiina reedh adigan muslimka kuwo badan baynan u haadinayn fursadu u marine naf iyo maal waxay badbaadin lahayn uusan jirin saddexdan dulmigii muslimiintu kii jagahayay waa inuu dadka xoolahoodii dhacaa oo laalush qaataa kii xoolo iyo ammaan iyo ganacsi loo dhiibtay waa inuu xoolihii dadka dulmiyaa oo khayaani iyo musuq maasuq isdamari sameeyaa kii xoolo meel haada ka hadlay waa helay waa inuu xelo xadaa oo uu jeeb siibaa dadkii kii xoog iyo awood isbiday waa inuu xoolihii iyo hantidii dadka dhacaa muslim buu sheeganayaa wuxuu dhacayana muslimiin wey away almuslimu akhu lmuslimi laa yadlimuhu maalin kasta hadda meeshan qori lama wato waxaa madaxu nagu xanuunaa maalin kasta gar xoolo layskhayaano laydhaa biyaha laysu mariyaan ku jirnaa nakala saara maalin kasta gar markaase mararka qaar garta waxay kula soo geli qolihii safka hore ku wada jiray hadda shalay shalay maxaa ka dambeeyey maanta baa ka dambeysay shalay waxaana loogu yeeray $700,000 nin dhacay $700,000 saaka waxaa lagu yihi $200 bay maraysaa lacagtii qaybad kale usdhacaa loogaa la helay xoolaha muslimiintu haddii adduun lagaa waayo
inay aakhara kaa goontay soo mugi. Adduunku waa maalmo, waa dhiman, god madowna waad geli, aakharana waa lagula xisaabtami. Janna iyo naar unbaana jire, wax kale ma yaal. Bal adigu adduunka guryo aad ka tabacday, xoolo aad khayaantay oo dhacad ood musuqmaasuq iyo boow iyo tuugo ku qaadatay, adigu guryo ka taagta oo daartii ka dhimataya, aakhara baad gurigan degi. Imisaa guryo ay xaaraan ka dhisaan aan calfanin? Imisaa iyagoo xoolo muslimiin xoog iyo xaqdarra ku haysta ku dhimatay? Wanaba ilaah laga yaabo. Waxaa arki jiray odayaal waayeen oo 90 jir ah oo markii sadaqa lala baxayay ribaadii oo caano loo qaaraabo xirtiga laysugu daro, xoolihiisana ciidda ay ka bateen, leeyahay xoolihiisan wax xalaala male oo geel lasoo dhacay bay kasoo jeedaan, wax xalaala uu ka sadaqaysta male. Saatan baadiyaha ugu naqiinay ba maaldhibaytay waxaa laygu yiri nin milyoneera ba xajkii loo qaaraabay oo xoolo xaalaala uu ka xajiya ma haysto. Balkaa xaaraantiisa meeshuu keenay baa ka keenay. Markii xoolihii xoolo muslim yihiin, wadan muslimiin laga soo qaaday, wadan muslimiin laga soo dhacay, wadan muslimiin laga soo boobay, innaga boobkii aan dhicay hadda magaca kalea loo bedelo bilili qaar loo bixiisoma waa la soo bilili qaystay. Wililaha laga yaabo, war waa la dhiman. Nin waliba godka keligaa baad geli, tol geli maayo, oo qabiil kula geli maayo, oo qaraabo kula geli mayso, oo xool iyo maal kula geli maayaan, keligaa baad god geli. Intaas oo taqaanaan baa dhimatay, intaas oo taqaanaanna sariir bay saaran yihiin. Kuwa sariirta saara adigu ka horeyn doontaa warumahayo. 1990-kii baa habeen ba waxaa la kulmay niman aan qaraabana iyagoo hubaysan. Waxaan ku dhe xaggaa u socotaan qule meelaha baadiyaha ah, meel tuulay jeegana baa xoolo ka soo dhacay inoo reer hebel. Inaan la hadlaa isku dayo waaniyo dhowreedha dadka muslimiinta xoolahooda iska daaya risiqina ilaahay baa haye. Mid baa waxay daadna warrakeena kaana kollaba wax kaloo ilaahay ka yaala xoolaha reer hebel daa ka yeeli maayo, kollaba xoolaha reer hebel daa ka yeeli maayo. Subaxii 2:00-3:00 markay tahay baa qaylo noo timid. Maxaa dhacay? Ninkii hebelaha abeesaa qaniintay, hebelka iyagoo sii socda bay qar ka siisa abeeso lugta intaa leego dafuufto bararatay. Ninkii waxaa la rabaa baa qaaraan in laysugu daro la daweeyo. Waa soo baxay, waanu imid, waa isagii. Waxaa wareede ma sii socodkii bay ahayd, mise socodkii bay ahayd, weli sii socodkii bay ahayd. Waxaa dhe Allah kaama kiciyo. Waa isaga soo tegay marka iyo qabta gaalka gaal ku dhalay isagoo Allah kaama kiciyaan. Soo islaam kuma socdi, islaam hadda kuma socdi, ilaahay kaama kiciyo ku dhimo. Marka kan laga qaban maayo musuq markuu soo dhacayo, laakiin markuu soo dhaawacba waa la daweyn, markuu ka kacana hore u duuli xoolu soo dhici. Intaa intay dhaaftay baa tolkii qabiilku waxay noqdeen nin iska soo magacaabay xilliga mas-uuliyad qabta. Marka la yiraahdo yaayna ugu tuugsana inagu xoolo boobada inay yiraahdaan war nin raga oo raga iska dhiciyo rag waxa la cunaa la rabaa waa lagu dhihi rag waxa la cunaa mataqaanaa nin tuug oo khaayan oo fariisa kale xalaal rabaa xoolaha gab ka dhiga waxa rabay intaa wey. Waxa saala waayo waa dadkii muslimiinta ahaa warbeeshii reer hebel ee muslimiinta ahayd ayaa iska soo doorateen kan ugu tuugsanee labada farood kale xadaa wax booba ee laaluus qaata ee wax dhaaya xoolaha musuqmaasuqa. Soo idinma muuqato in dulmigii iyo dhacii iyo boobkii laysugu kaalmeynayo oo ninka xilkiiyo jagada tolkii uguba dooranayo inuu wax dhaco wax booba wax khayaano wax isdaamariyo ilaah laga yaabo. Oo muslimnimada ha laga run sheego oo islaamnimada la sheeganayo daacad ha laga noqdo. Qaybta saddexaadii waa qofka muslimka oo cirdigiisa aad dulmidaan. Qofka cirdigiisa la dulmiyaay siyaabo badan bay ku timaadaa. Qayb waa la yasaa oo waa la liidaa oo waa la quursadaa oo waa la xaqiraa. Nabigu xadiidan qayb saddex wuxuu ku yidhi bixasbi mri min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qof dembi waxaa ugu filan haddaadan dembi kalaba ifka intaad ku nooshahay aadan samayn, dembi aad naar ku gasho waxaa kugu filan qof muslim ood yastoo diido. Qabaail dhan baa la takooray oo muslimiina oo culumo leh oo odayaal leh oo xamalatul qur-aan iyo xufaad leh oo dad qaa'imiin oo qur-aankii aqriya iyo salaatuleelkii u taagan leh oo muslimiina baa la takoorayaa oo la liidaya. Waxa lay kan reer hebel muxuu sheegi ama adigoo reer hebel ah
baaba isla weynoo qawaa'il kaloo aadan saa u takooraynin baa waxaa kaa dhacday asan marba hadduu reer hebel yahay inuusan saa waxgarad u ahayn nin baa laga sheegay reer hebel si ay waaweyn yihiin waxma gartaan qolow sheegay anugu waxa sheegi maayo waad garanaysaan qolow rabay inuu caayo wuxuu reer hebel si ay waaweyn yihiin waxma gartaan manaa wuxuu leeyay reer hebel haddaad aragtay waayeelkoodii cerada yeena ku dagin caqli ma leh marka waxaan uga jeedaa inaa idhaahdo ummada dhanba inaad yasto qadayna sib daraawey mar badan baa muxaadarad iyo kulamo laga qabtay waxaa loo bixiyey quursi uu qiil maleeyahay siisaba qiil diineed iyo caqli midna maleeyahay mujtamac mujtamacii ka mid a dad muslimiina in la quursadaay taa keliya dembi naar lagu galo dadka ugu filan wax kaleba haddaan dembi la samayn haddaadan eray xaaraana kala dhihin oe ficil kale oo xaaraan aadan samaynin ood weligaa cibaadiya taacuun ku dadaashay intaa laakiin aad qabto intaasaa naar inaad gasho kugu filan haddaa wax kaloo dembigeenna badan ee kale ku dardartana ka war taasi waa qofkii muslimka ha ood liido oo tiraada dadku ka sharaf hooseeya dadku ka nasab xun yahay dadku ka qiimo daran yahay dadku ka shaksiyad xun yahay weliba qof shaksiga intay dhaafta qabaa'il ay gaartahay waxyaabaa ilahi aad loogaga fogaada wey waxyaabaa dunuubta iyo ciqaabta waaweyn ay ka dhalanayaan wey dulmigana nabigu calayhi salam waa kii lahaa dulmigu saddex wey mid ilaahay ma dhaafo waa shirkiga mid ilaahay inuu dhaafaa laga yaabaayo waa dembigii adiga rabbiga idinka dhexay aad samaysay midna marna ilaahay ma cafiye in lagaa gooye maahane waa addoommada ilaahay oo dulmido marnaba in lagaa gooye maahane an yaxqira aqaahu lmuslim kolla la cafiye maayo waa layska goyn doonaa sidaa nabigu sheegay calayhi salatu wasalaam ummadaha dhan ee la quursanayo la liidayaay kollaba aakhara waa layska goyn adduunkana ciqaabkeeda waa lagu arkay qof kastaoo inaga mid ah oo qayb ka qaatana su-aasheeda aakhara qabriga way u taallaa qiyaamadana way sugaysaa waanu ku talagalaa qadiyadu qadiyad saalan maaha waxaa taa xiga qofkii muslimka ah xantiisii wax ka sheegaysi kale nololmaalmeedkeenni iyo fadhi ku dirirkeenni wuxuu noqday dadkii in la caayo oo wax laga sheego oo la liido oo la duro bal fadhi ku diriradeenna makhaayadaha tag mar waa reer hebel iyo reer hebel bay maraysaa ama ha la yidhahdo kursiga siyaasad baa laysku haystaa ama ha la yidhahdo dhul iyo deegaan baa laysku haystaa annaga iyo reer hebel waa arki doontaa annaga reer hebel wixiina dhexma ma reer hebel baa annaga agtayada wax kaa ma reer hebel baan qaybsanaynaa war reer hebel ma reer hebel baa macno leh war reer hebel war kuwii sidan ahaa saw ma aha waxa ayadee dhacaysa ee gabayada laysugu tirinayo ee laysugu maahmaahayo ee fadhi kudirirka aynu ku shahcabno fadhi kudirirkii bannaanka ahaa iyo kii kombyuutarada labadaba haddaa internetka gasho qolyahan baartooga bayasha la yidhahda ku murmaay waxa fuxshi iyo cay iyo dad nasabkiisa la duro ka dhacaya aqligiinuma keeni karo kuwa bannaanka joogaaba roob baad isdhihiya oo laga yaaba ninka wejigiisa la arkay inuu xishoode intuu magacaan la aqoonin soo qaato oo meesha makarafoon weyn xoog badanna soo qaato maanta dhan umad ilaahay caay maanta il ummad ilaahay buu caay marka innaga soomaali baan nahaye waxaa lihi bahasha qabyaalada la yidhaha ninka soomaaliga dadka ninka ugu roomaa hore waxaan idin yidhi falaash baa ugu jira ilaa man raximu allahu macana nin ku shilin baa ugu jirta u jaajkaraysan yahay nin shan boqol baa ugu jirta nin laba iyo kontan baa ugu jirta nin halka shilin ee falaash baa ugu jira ninkan waxba ugu jirini bliase call meedi baa waxuga dhiman yahay shantaadi xabaadan dhammaysanin ilan maalin kastaba shan cusub baa lagu siinayaa dadka qabyaaladda markii si kale loo fasiro waxay ninka ugu qabyaalad yar fadhi ku dirir ma tago qaaraan ma bixiyo shirarka ma qayb galo quri ma qaato laakiin hadhow markay reer hebel iyo reer hebel isqabtaan wuxu dhigo kolabayn kaara ku dhacday haddayna iska deynayn hadday rag si fiican u garaacaan si fiican isga celiyaan wuxuu jeclaan lahaa iyagi reer hebel markay isku dhaceen in reer hebelka kale dhegta dhiigga loo daro buu yar jeclaan lahaa ninkan waa ninkan leh falash baa ugu jira waxaa weye signalkii wuu bixinayaa big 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 bahashu wayna kobci kartaa agow viruskeedu waxoogay infectionkeedu kor buu aad ugu kici karaa waana wax si xawli fudud kor ugu kaca wey marka qadiyadda ah dadka muslimka wax ka sheegooda xantooda duritaankooda ilahi wuxuu ku tilmaamay xantani inay tahay qofkii muslimka ah oo dhintay oo meydkiisii intaad mindi iyo fargeeto soo qaadatay aada guranaysoo cunaysaa lagu tilmaamay ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakariituhu wax ka sheegaya caydiisii liditaankiisa wey
انت عمرك هتسمعين ايسو قفل بكيسي قو قوصان يالله متى هدي انت لغو يارا لغو يارا دي هبل بعد انت كالي هيد بكيسعون وانت يا الله ملاحيد ورام حد بودي انا مخوض مسلم دي كيسعوني هيدو كيسعوني نواشي روات كو عنا يسارد كغادر ابتغو ووحا الكه ان هيد بكمسلمين تي كسي تي لوالي سويدين مكادماتو مارك الله دينتو ولا والي سويدين آخرنا والي سوسو التاغي وظلم العبادي وإلهي كعفي نوي أدالا قفكو انتو نوري يا عافي لهن ظلم لأنه عيدا سوى حاكم إذا مركي عيدا يلغا سوى التاغو اسكو دير ديركا لغتو غمان تدد بان شاقك للحين أنا يما قبائل اسكو ديران أما داد اسكو ديران معاني تاسو حاوغو بادن أردالة إنا له أردالة إنا له باوغو بادن أخيار بان لنا هاي وحقرت بان لنا هاي أقويهم بان لنا هاي لكن قبيل كسو صوماليات مد أردالة إسكالي وإليه يقول هذا يكون قور عين سوصاص ما إنه قبل اللي يرادي ليه هذا هو رئيس التحيل لنا بادا كان قبل الله يدين وحكا ورن شنتي سكا ورن وحقولي وابيان علي أما نذي سكا ورن وحقولي واتو خاينة هذا ترى داعدوه سكا ورن وانين دانا يستعبوا كده dintii saka war mujrim ilaa xaligii soo gooyay ku dhig xaga taas ka wareeyto ka war hadal aad ninkaasi di meesha hadii laga tuuro ma yabo ku dhig kaas aan ku leeyahay dadka wuxuu leeyahay akhirka doofaarada ama hal la di wada cayriyo ama doofaarka yahay loo daayo kaas qol walba Soomaaliyeed ku gowracantay kiis aan u naqinay maalinku idaacada ka hadlo calaad uu soo ereyso ku soo galbiyo inuu ku calaad qaadan haduu ilaahay reebir weynu la nabdina weynu nabad baynu soo diyaarin قوال كصوماليدا إذا عاد حكومة تحني لكن ما نكا واحد عصب وحنا كجرتا هالكميس كان لبوا ده تاعن قدر هذا ما كان عارك ريه بدي ريه ولا الله حلا ما كبير ده تاعن ما كان عارك إنه وان يسود وانشل لبوا ده قبيلة شرتو بان قياسا إذا عاد هذا كهذا يجرا ده ريه ولا وان ده بدني حبدي ولا تشوجين إذا ما كان ورا يساتنا ده كان وحن يأنت عيب ولا بيجوش شيء جيان أردالله ده ينال محيك شقيا مركو حكوت شيء لا roodad kala dilo nin meel madax ka ahaan jiray xilli dawladda Soomaaliya ay jirtay oo nin wuxuu iga sheegay waxa ay rigu yidhi hebelow markii waagi ilaahi bariyo maalinta ku dhib badan oo kugu walwal badan wixii maalinka laba isaysatay jirin maalinka laba islaysay oo kale cilinaya ayna jirin baa ugu dhib badan iyo walwal badan oo waxa uu weeshaa hadaan islaynaan ay ugu soo baqay hebel sadarta qaar badan baa waxay ka shaqaynayaan sidoodaba hebel hebel ka horgeey hebel hebel qudr hebel hebel uga wargeey hebel hebel u kala qaad hebel hebel yeenay soo imanin wuxuu arkaa dadka ay soo yimaadaan nacasnimadiisi baa intay soo baxdo baa jacayl iska dhig laakiin inta dadku kala maqan yahay ee la isku dirayo ee la kala jeedo ee hebel hebel bixira xira colaada la yahay booysa uu meesha wax ka yahay intaas uu ka jira intaas uu ka oday yahay intaas uu dad heli kara qolyahaas aan ugu badan waxa dadka isku dira wadaalka waxa halkaysaa dad shalay nabad ahaa oo maanta laba ardalay idaacadda ka hashay ku cullo oo maanta la kala qabtay wadada maxay dhex maray waxba hebel iyo hebel bay idaacadda ka hadlay labadii ardalay labada reer lahaydo hadal isdhaafsan bay dhaheeno yaan wala kala qabqabanaya hebel baa saxan bay wallahi hebel baa saxan khay ay baa tay tuugba shaqada waa xumaatayba marka dadka isku dirka dadka muslimiinta anagu wixii xasan nin dad war u kala qaaday ودن بسلمين يسكو دري جنة ما بقلبا هذيك أبي سعيد الخوري البخاري وري لا يدخل الجنة قطات درا درا جنة ما قلوا نوع درا درا هو حاكم ده كوا جواسيس حاكم ده مسيح دي والله شقياد أما أنت كروش ما الله شقياد أمي إف بي أي بان أجنتي واحد أو كوي يكون ري سي أي على واقع نشاط كلا عن شريده أمي إم فايف كإنجليز كده ama KGB da ma ruska da ninka ku shaqaysta sidiisa muslimiinta war xunka geeyay ninka war xungeega la yiraahdo nimankaasi waagu hore wali inta sheekadu ahayd way sahlanayd hadda masajidi mihraabki baa laga bixiray quraanka la akhrisanay kuwa saf hore ku jira oo u fadhiyay ilaahay dirtay waxa jira waraad geys u fadhiya hadii la isii xuq xogsadana hebel hebel la yaqaanaa kamid noqon salaad wax saf koraa lagu yimaada ilaahay dirtiina ma iman bal waxa xilli hore yimid ba sagaal saacad soo kacay inuu dad muslimiina warka geeyo diraa diraa noqdo jaajus noqdo u yimid dadka muslimiinta warka ka geeynayo waa xaraam xoolaha uu ku helayna
وحنا بكسو عليه الصلاة حديث ابن عمر يلو يري من أكل برجل مسلم أكلة أطعمه الله مثلها من جهنم. قفكي مسلمة هل مروحة فلقلي عنتا كعنا ما ننت قيامة جهنم النار تبع يدوك على لغسين ننكي وحكو عبان سيوك على جهنم على لغورابين ننكي مركو حرتنا جهنم على لغوحر يدوك على يدوك ما ننك استوى النار يعنتي عبتان جهنم دلدران أيام من قفك مسلم كيه إن سلا يسكو دير ديرو سيد دولة الله يسكو ديرو سيد مام الله يسكو ديرو ورلوك على جيو لكالة تاجوسو ولا تجسسوا سيدة القرآن كويري إلا حيوة حرام تاوي مسلم كوا الظلم إنو كاب حوايو وطلعوا ذو قادبا وحي إلهي أبنيي أدين عادي وقيسو يساق وحي يلا وقيسا نيسا أور وقيسا حبنا عن معه شريعة لأنو وحدينا عنكم بنا عن معها نكا ورايا المسلمين تظلم غنو عاسهنا هلا قد أيو وعرض قوضا إيو شرف طوضي هلا بقنقر إيو مالك الظلم يوقفك مسلم كما كريه المسلم وأخو المسلم لا يظلمه ما الظلمين يا مركا لليهي وحاجة الدين ساكا ظلمين ونيقي ساكا ظلمين ومالك ساكا ظلمين وعرض قيسي شرفتي سيو بدباد قفك مسلم كيها كابد بادو المسلم ومن سلم المسلمون من لسانه ويده طيب طلب هذا حديث كان هذا الظلم إذا اسكد دائية بارحنا كغتكين وي ولا يسلمه أرواد خاكد ولا يخذله قرب كيسية هي لذا وكمدنا قرب كيسة كما بحوي قفك مسلم كيسي دي السبب ظروف مركة قبصته وحو حق لي مسلمين تكالة إنه يغسو قرمدان ويغسو هيليا هي الذي أي كم مدنى يد قفك مسلم كعرب كذا وكم مدنى إن عرب كيسة كبح هذا يدم بيوين وين وحال غي عباين لغو عقابه وعذ الركو قدعان وحالك عقد ماذا قف مسلم وعرب يهي الله كم مدنى وعرب سين وين وحنا كتادو قرمة دو كذا بعلا دو قرمة وين تي إسرع كده على مت كدرن دو قاقط لغو قريب قد يدعو دعاء وين أتوقفك مسلم كلا يخذله وحوي قرب كيسة كما بحو هي الله وكم مضنانا مرع الله وغمته هي الله ذا سوى حوي وحكستا وعليسي لبعطاه وقف مسلم السوف وتساري وقرب إيا قرقار وباهن يهي أذونا هي لي هو أذوح ونفذي كرتو أما مال وفذي أما حوي يمرق وفذي أما علمي يقوني يعقلي وفذي وحونا تاكلين يا قرب كسين كرتو وتقرب كيسة كبا حذي وحد كودا كواد فشود كودا عتدي حقي وكولا هاي ولا تنمى الإسلام كهيد وحنو صدي حنو كيسي دريال بوبا حذي دوية دقال وبا حذي وينو وضع مرة وينو كوادا سيحاني وينو كودا دنبابي دماتين هذي قيمنا غميدا عوشي قبطان إيغا أجر بيكيري إنتا نكرا دنبيغي أنا غيري لما وقرا قف مسلمة قود أودو isagoo xanuunsan inaad xanuun uga tagto isagoo gaajaysan inaad gaajo uga tagto isagoo cadaw hayso inaad cadaw aad ka dhicin karto uga tagto ama tuugnaca soo xuno meel aan ku haysto ha noqdo ama askari laaluush rabo dariiqa ku qabsaday ha noqdo oo ku jeebaystay ama ha noqdo cadaw gaalo oo ku soo duulay oo qabsaday ha noqdo muslimiintu duulaanka ciraaq lagu duulay inay u gargaaraan نك أوفق وحب قبوا ويدعى الله بري وجر جرح له بعيد كفلسطين كان أفغانستان له دورين كان كشمير الهندي وهايستان كان كوزوف وصربيا وهايستان ملك استوقف مسلمة نفتيسي مالكيسي دينتيسي أردوغيسي هذا هو قصو دوري أذوبنا أذهيل يهوى وحوق قبان كرتو أما نفوق قبان كرتو أما ما هو قبان كرتو أما عقلي يقون هو قبان كرتو وحواجب كوا إلى ذو جرمته هيلسه هالكامر كله يراه ذو وحلا يا بقاركين إن حاجة الصومالية نيسك صوديك تان لكن تازم حيرني كدي هذا الكي يوم كسر بالله بيو وحنا ده كامر كي يحرق في حيصة نحت الله حيصة يحرق في تيار نحت الله وحيد دواشة حق يهي الله ذا إسكولا حايد وحاك الله يدواشا حق يسولي إسكولي يهي إهي الله
labada ah inay isaga garaabi waayaan inuu xaq la isku leeyahay hadaba laakiin markii uu ka baxsan yahay isagu labada xurgufta ka dhaxayso wuxuu la yaabaa qofka qofkan hilada ka mudan xaqa inuu garaabana ka mudan oo garaabila buu la yaabaa dhowr tusaale aan siin meesha la yidhahdo ciraaq ingiriis iyo maraykan iyo inay hogaaminayaan baa ku duulay dal muslim oo la burburiyey buu ahaa susaama rumaysnidin qolaa wadatay maraykan waa nin hadda saaxada ay ka saareen daaqadoo axmed jalabi la dhihi jirayiyo oon tiimkii shiicada isku magacaabay baa watay waxay lahaayeen sadaam wuxuu yahay baan la aqoonin oo sunna ka soo jeeday baa waddankii naga qabsaday iyagaan kaga saaraynaa maraykanku khayr buu noo wadaa ilaa hadda waxay leeyihin nabadgeli uu keenay iyagu aragtidii iyo xurguftii ka dhexaysay iyo masaalixdii shaqsiga ay lahaayeen baa waxay dabooshay oo iyaga ka dabooshay ninkan ay waddanka qabsay yidhaahdeen bay ka dabooshay adigu laakiin soomaali baa tahay oo labada isaysay midna ma tihid marka aad fiiriso qoladii ninkan soo qarqaaday inay qaldanaayeen baa kuu muuqan falastiintan yuhuudda aad arkayseena waxaa samaynaysa saal u necab tihiin kuwa falastiiniina la socda oo qaarkood ay kuleeyihiin kuwa maamulka maxamuud cabaaskan bahaayiga hiyo maxamuud cabaas ila muslim maaha soma taqanaan muslim maaha isaga abihiina muslim maahan awgiina muslim maahan maxamuud cabaaskan asalkiisa waa iraani abihii baa waddanka qax ku tagay maxamuud cabaas mirzaway shan iyo afartankii buu abihii isagoo carara tagay falastiin niman bahaayiin la yidhahda waay iraani way asalkiisa laakiin taa waa iska muslim maaha saa darteed isagoo isfahmi karaa nimankaas in ka badan dadka muslimiinta kuwa wuxuu kuleeyahay nimankan xamaas iyo nimankan maamulka sameeyey yuhuudda dhaanta xurguf isaga iyo qoladan ka dhexaysa darteed laakiin dadkii muslimiinta ayaa kale yuhuud baa dhaanta ka dhaadhicin karay ismaaiil ma suura gala inuu ka dhaadhiciyo laakiin markay isaga laftiisu yuhuud khayrkeed uu jecel yahay ma ahane xurgufta qoladan ay ishayaan unbaa xiisadii halkaa la gashay afghanistan markii dowladdii taalibaan la burburinay yaa watay soo afghanistan waa qabiil boqolkiiba sideetan waa niman bashto la yidhahdo waa nimankan ilaa gobollada baakistan ee bishaawar iyo dhinacaan dega wey waddanka nimanka haystee taalibaan ahana iyaga ay ahaayeen karazayna waa iyaga waxay isku dhaceen oo dhinac jiray nimankii osbik iyo taajig ahaa osbiga waxaa weeye qoladii cabdirashiid doostamiyo waa taqanaa soo ma taajigna waxa ay ahaayeen qoladii axmed shah mascuudkii la dilay iyo burhaandiin rabbaaniga mujaahidiinta ka mid ahaan jiray qoladii burhaandiin rabbaani qolihii jakarta ay waxsaas la dhihi jiray ee baarin lagu qabtay bay ka mid ahaayeen qolihii maraykan watay bay ka mid ahaayeen nimankii waxay lahaayeen nimanka bashtooga raba inayna liqaan ayna baabiiyaan way khariidada naga tirtiraan laakiin dadkii mujtamacii muslimiinta ahay way ka dhaadhicin kari laayihiin inaan baashto iska riixno oon maraykan keenna iyo jarmal iyo intii la socdee nato la socota baa sax ahayd inay ka dhaadhiciyaan inay ka dhaadhiciyaan ayaa suuragal miya laakiin iyaga waxaa dabooshay xiisadii iyo xurguftii qabiilay jirtay mid baase dadkaa ka wada maqan dhammaantood ninkan ay keeneeni dadiisu wataaye isagan keenay iyo kan loo keenay waa isugu mid ma kala xigaan hadda maraykan afghanistan buu yimid bashto iyo daajig miyuu kala jecel yahay mise wadbakii dantiisa uu ka gaarayo hadda markay yimaadeen maraykan ciraaq markuu yimid ma dantiisu eeganaya mise shiiciya sunuu kala hilinaya laakiin waxaan rogi qabaa inaan idhaahdo ninka shiicigiihi qalad baa lagu soo galay ciraaq ka dhaadhicin maysa kuula dagaalami ninka usbekiya iyo taajiiga ahna inay nimankan afghanistan qabsadaan qalad bay ahayd kuula dagaalami sababto xurguf qabiil baa jirta xurguf qabiil markay dhacdana ee dadku isku xumaadaanna xaqna laysuma eqiro ninka tiisa shaqsiga iyo danata uu leeyahay iyo ninkan wuxuu ka tirsanayo baa kala weyn waxa kale o dhan inaguna xiisada iyo sirkalka noocaas oo kaleeta waxba kama duwanin qayb ka mid un baa nahay markaan mujtamaca inaga baxsan soomaalida aan u baxnaay ta inaga dhexdeena taala ka dhaadhicin kari mayna bal ummad kasta u tag madowgaa u tag baajuuntaa u tag carabtaa u tag
عجم كاكلا أوتك تركيا يا إيرا فارسين تا أوتك باكستان كا يا مغلش أوتك وحكنا دعين كريبيست سيرة هذه وسن كاجد دعين إن بريك يا يور نت إن أفغانستان قبضان بصحيد ما دام رجال كان حرقوا في سكوا إنه أنا وسن كاجد دعين كريب ما هو دعين كريب لكن إن أنا لفت إنه يلات كنا دعين ويدوت كوات كا تايواسير وجو أرجي هايو وحسد تشرتوا كلات لكن حسد هذا كلات وحل وقاعده مركب بدك الصور يكتب وحيل سكوا يرا ونما هذا حسدنا يوتش كريا لاتو بيتاتو حقيقة ونا دعانا وطابتان على كل حبرك مرتي سحر وين عراض قف كستو مسلم وحق دره لو سو دوري قال إسلام كي كدوري وها كدوري هي اللي هو بيا قرب بكام بدية بعدين كل دريان ملاين يا شعب تقادر هذا اللي بديه نمو وضع ده نسوق قابين كم وده تجين لكن هذا كل بديه وان ملاين يا يلاي سبحان الله حق كبرية نفطن الذي يعرف كاي يدن كاي يعرف كاي جبا إن مسلمين تدب كوا كبد بعدان ذلك المسلمين تأذل مقودة كبد بعدان إلهي من غد يقو ذلك المسلمين تقرقار يهيل يهو بايكه هلان يقرمت كان أي صلاة ما درت لغوه هلان إلهي من غد يقو صلى الله وسلم على محمد صلى الله عليه وسلم جزاه الله خيرا وأحسن إليه شيخ محمد محمد بن أحسن وأجاد